أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا. قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا. قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ما بعد، dhammaan ummadda ka soo qayb gashay musaabaqadan waxaan marka hore u mahad celinaynaa allaha subxaanahu wa tacaala noo makaniyey inay noo qabsoontaa musaabaqada labaad. kadib waxaan haddana mahad u celinaynaa لجنة التحكيم ودونينا إن شاء الله مسابقة إنها نوقبتها أيضا وحاوي حضور كود إيمات كود إيسي نوسو أجيبين والرئيس وياهي اللجنة أما مضح وياهي الشيخ محمد موسى آدم والشيخ أحمد محسن حسين والشيخ لقمان عبد الرحمن العلمي. dhammaan xuduurka culamada soo xaadirtay madaxda oo dhammaan countiga oo naa'ib الرئيس أخونا أحمد uu hogaaminayo, wasaaradda soo xaadirtay oo iyana waxay xagga tacliimta أخونا أحمد الورديري، dhammaan xuduurka soo xaadiray dadweynaha ardadii iyo mucallimiintii dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. waxaa weeye assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. ama bacda asalaam, musaabaqadan waa tii labaad oo la qabanayo jumciyat الqur'aan muqaadacadan wajeer ama countiga wajeer. sanadkii hore 2023 ayaa la bilaabay oo ramadaankan kiisi kale tii koobaad bay ahayd oo la qabtay oo countiga uu qabanaya uu madax ka yahay السيد أحمد عبد الله المعروف بوجير loo yaqaan. marka ugu horeysa waxaa weeye aad iyo aadan ugu mahadinaynaa qaybqaadka ay ka qayb qaateen iyo barnaamijkan. haddii aan wax yar dib ugu noqdo tartankii hore 4 qaybood ayaa loogu soo qayb galay. dhammaan countiga intaas ka koobiyaha sabkawntiyada 6 way ka soo wada qayb galeen. isreeb ayaa soo dhacay, waxaa marka lagu qabtay wajeerkii ugu dambeeyay. 4 qaybood ayaa kii hore lagu qayb galay quraanka kaamila
iyo 15 juz iyo 10 juz iyo 5 juz afartan cunug ayaana ka qayb gashay safarta iideed ama hadda musaabaqadan maanta oo dowrkii labaad ah sidii ayada isreebreebkii sub county-da waa la soo qabtay haddana waxaa ka qayb galay oo iskugu yimaaday oo ka qayb galay 29 arday يعني 29 طالبا وطالبة أي هذا كقيب قلي سدح فرع أيانا لو قيب جاء ما سدح قيبون قيبا لقوي قيب تشنجس هذا كما يجرت مسابقة هذا وقرآن كاملة أيو شن يتمنجس قيبها سأيا لو قيب قلي بإذن الله تعالى sidaas ay marka tii hore iyo tii dambe ay ku kala duwan yihiin waxaan mar labaad aan mahad u celinaya bacda ilaahay shukrigiisa kadib countiga yani oo hogaaminaya Ahmed dhamaan waxaan leenahay horta ilaahay subxaanahu ka abaalsiiyo waa arin aad u fiican wax badan oo nooc kasta la isku yimaado oo kala duwan laakiin waxa weeye fadhigan oo dhan iyo imaadka diinta ilaahay in loo adeego loo qaadimo waa sunno wanaagsan marka waxaan leenahay ilaahay ka abaalsiiyo dhamaan inta waxa way la shaqeynay countiga maxay waxa soo dhan waxay u soo noqonayaan ummadda joogta ee hogaaminaysa His Excellency Deputy Governor our able Ahmed Abdullahi, our distinguished judges, CEC, CCOs present, teachers, students, parents, and other individual guests, ladies and gentlemen. I begin praising Allah subhanahu wa ta'ala, the Lord of the universe, and sending peace and blessings upon our beloved Prophet sallallahu alaihi wasallam. I take this opportunity to welcome you all to the second Quranic competition 2024, the most important and biggest event in our county. It's a privilege and honor to stand before you today as we embark on this journey of spiritual enrichment and intellectual pursuit. As we embark on this journey, let's embrace the spirit of brotherhood and moral spirit, respect. May this platform for fostering goodwill, strengthening bonds, and keeping our connection to Allah subhanahu wa ta'ala. I extend my sincere wishes to all participants from across the county and to our judges. Thank you for your impartiality and wisdom in evaluating the performance. Once again, I strongly thank the Deputy Governor for gracing with us this big event, and the same extent to judges who came all the way from their tight schedule come to see the competitors. May Allah subhanahu wa ta'ala give us all the strength to continue hearing and learning the word of God from today and the 2 days coming. I urge all of you to welcome in both hands. Shukran. arday aad u fara badan ka soo jeedaan lixda sub county ama lixda degmo baarlamaaneed ee Wajeer county 188 arday ayaa ka qayb qaateen tartanka sub counties-ka maanta halka aan joognana waxa imaadeen 29 arday oo xul ah oo ka soo jeedaan lixda degmo baarlamaaneed tartanka waxa lagu tartami doonaa insha Allah qaybaha quraanka 30 juz 15 juz iyo 10 juz insha Allah waxa abaalmarin la siin doonaa ardayda ku guuleysteen iyo kuwa ka qayb qaateen awalan waxaan mahad aad u celinaynaa bacdallah county government Wajeer oo hogaaminaya walaalkeen His Excellency Ahmed Abdullahi iyo DPT-geena His Excellency Ahmed Mohamed in ay ma aragtay door bideen in ay muhiim tahay in diinta islaamka gacanta midig lagu qabta run ahaantii wax sharaf loo yeelo oo loo cizeeyo waxa uu fiican kitaabka Allah asagoo uba sharfan
laakiin sanadkan hadda aan joognay iyo sanadka aan soo dhaafnay dawladda countiga Wajeer qarash aad u badan ayay gelisay tartanka quraanka ah waa wax ma aragtay dhici jiri ma aha wax horaan u dhici jiri ma aha waa sunno wanaagsan oo jideeyeen walaalaheen mas'uuliyiinteena waxaan aad iyo aad ugu mahadinaynaa oo na leenahay inay sii wadaan si ma aragtay diinteenni ay ku gaarta oo ma aragtay ay ku ogaadaan da'yarteenna muhiimadda ay leedahay diinta insha Allah alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah wa imaam almuttaqiin wa sayidi alkhalqi ajmaciin nabiyina muxammadin sala allahu calayhi wasalam rabbi ishrax lii sadrii ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وها مهدله اللي نوكلن سيي نوافجيي ترتن كان لباد أنو أقوى نسي سنة قراء أينو بلاوني اندسيه سنة كلا صور دافي سنة كان اللي وحجيي إن شاء الله وإنتينو منصبك إمام الكهينة ودي دونه حوجين دونه كبعين دونه إن شاء الله وحام هذا اللي نوافجي بشن بركيسن رمضان كه إرناهنتي ضد بدن المسلمين أنا لها ليشينين مركا وح أنتي لوافجي أما أنتي لأوبصدي أنا كان أود وإنها مجرت وأن متقانا وحلا لقوم هذيو إن أنا لوافجي marka bishan aan ka faa'iideysano waa bil barakaysan siday tahay aan uga faa'iideysano insha Allah meel mahad Allah leh alihina waafajiyay mar labaad waxaan u mahad celinayaa sidoo kale maxaakiimta nala joogta oo ay kamid yihiin Sheekh Luqmaan Sheekh Ahmed Musa Muhsin iyo Sheekh Maxamed Musa iyo Sheekh Ciise Guuliye iyo dhammaan culimada kale ee hawshan ka soo daadiisay qabanqaabadeeda qayb libaax ka qaadatay dhalinyarada ku tartamaysa ee quraanka kariimka ah iyo barashadiisa ku tartamaysa Allah xifdiyo Allahna ha u ziyaadiyo ayadana waa mahad celinaynaa macallimiinta bartana waa mahad celinaynaa bulshaweynta reer Wajeer ee soo xaadirtay intana dhageysanaysaba ayagana waa mahad celinaynaa annaga Wajeer iyo bulshada halkan degan dhaqan baynu leenahay dhaqankana waxa uu dhaxayd u ah diinta islaamka iyo quraanka kariimka markii aan quraanka iyo barashadiisa kobcino waxay nagu tahay wax sharaf noo ah ay noo tahay khayrukum man ta'allama al-qur'ana wa 'allama dad waxa uu khayr badan ninkii quraanka baro ninkii quraanka barto siina bara maamulka sidoo wasiirka sheegay hindisahani wuu bilaabay waxyaalo badan oo maamulkan Wajeer looga dayday baa jira waxa kamid ah macallimiinta madaarista in la qoro 20 taamkii hore oo Governor Ahmed Abdullahi uu ku jiray asaga ayaa bilaabay in macallimiinta madaarista la qoro oo mishaarka shaqaalaha kale ay qaataan ayagana ay qaataan sanadkan staamka hore 101 ahaan baan jeclahay haddana waxaan ku darnay dad aanan yarayn 60 iyo dhowr qof deesan ka badnayn wixii inta ka badanna waa aan ziyaadan doonaa insha Allah sunno fiican bay ahayd ay ku daydeen county-yaasha kale hadee man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha marka hadii lagu dayday county-gan maamulka looga dayday waxaan ku boorinaynaa inta nagu dayday inta aan nagu dayanina ayagana waan soo dhaweynaa waxaan ku boorinaynaa inay nagu daydaan insha Allah maadaama udub dhaxeedka dhaqankanaga uu yahay quraanka kariimka ah inaynu kobcino dhaqaale ku bixino waa wax sharaf iyo karaamo noo ah ajirna Allah ka siiyo maamulka ninba maanta u sareeya Ahmed Abdullahi annagana ku raacsanahay xilka Allah u fududeeyo maadaama madaxweynuhu uu noo yahay annagoo dhan Allah noo fududeeyo culimadana waxaan ka codsanaynaa inay nagu kabaan wixii duca oo ku aadan maamulkanaga inuu noqdo maamul adag maamul u dabacsan bulshada iyo baahideeda
runaantii meelaha qaarkood isbarkatay in loo nuglaado maamul noqdo u diirnaxa bulshada iyo ummadda reer Wajeer inaad nagu duceysaan insha Allah sidoo kale bulshadu waxaynu ka codsanaynaa inay noqdaan kuwa ka sugaan maamulka wixii wanaag ah marka intaas waa intaas boorin ah waxaan leenahay kuwii quraanka alla ku anfaca naga dhigo waa bil ramadaan ee soonkana waxaa la isfaray in la akhriyo quraanka aad loo akhriyo waa tartanka maanta noo bilaabanaya bilaaw ma ahane wuu soo socday waxaa laga soo daadihinaya subcountiyada laakiin gunaanadkii baan joognaa 29 arday baa ka qayb galaysa jisuska lagu tartamayna waa 3 35 iyo 10 marka 29 arday baa ka qayb galaysa الله وافجيو وحي خيره عرب كودنا إلهي هكسو كلمة القرآن إن شاء الله الحمد لله رب العالمين الحمد لله القائل كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب والصلاة والسلام على رسول الله القائل خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إلهي سبحانه وتعالى مركان هذا علينا كذب وحن هذا علينا إنا كونتنا وجر لمان أو غفر يمام الفيسة ويقامين هيا ولا لها مدح لو كونتنا أحمد عبد الله هي أحمد محمد هي لمان قالوا هذا كابينت وزيرة هي هديه نمسية في السنة لمان أنسجورة وحسيو وزير التعليم أحمد ورلير وحنوما هالعلم هي علماء وجر سيجارة علماء وكاملة جمعية القرآن الكريم وهو الرئيس شيخنا والد شيخ داوود قوليه وحنوما هالعلم هي أصحاب كيدا علماء قال إلى سعته شيخ أحمد محسن شيخ لقمان شيخ عيسى قوليه لما حضورك وسيقوني شرفية كرامة ومذينين معلمين كأهل القرآن أرضينا شرفت للقرآن كصوت يارسي والدين تيوحاوي إنك استوى قرب استاكتي معلم يعرض لنا القرآن كصوت ياريان لما أنت محلين هاي فجزاكم الله أحسن الجزاء هذه أدلنا سنتين فإنت أكدي وقت قابل درتيس ترتن كان سيدا دي بتجاب أنا ونور شيء علماء أي شيء مرخاتك الجو ذي هاي ما أنت بالله معه وترتن دولة أي علماء بخير الله سيا مدرس سعودي إلى لحسب كونتي لقصة ترتمي أي صوب بحين لو أعطني سجال عرضي وحلنا هاي لو أعطني سجال كعرض ما أنت وقولي سيال وحين مدينين إلا عبال مريو بقول سديتني سديت أرضي سمع مثلا تزيد بقول سديتن يسديت أرضي بيكسر تحت حين فكوا عدد أهل بدن لا تاني سجال كعرض ويسوق ليتين أنا في نيروبي ونيروبي كي معني وحنا لو يرى لا تاني سجال كان لا ولا تاني سجال كوجود بيصير تحت كين فكوا بدأ يدوروا بدأ أهل كربان بيسوق بحين آدي عزوم حسينين سيد هورا لو شيء أرضنا أسبوع كنت أكتمل يا صدق خيبات وصد الجس هي تبنجس هي شن هي تبنجس بإذن الله تعالى وحنكون بالله بدونا تبنك الجس هو سيسا شن هي تبنك صدم لماذا صدمكو ومش وصريس وقدروا تسنام الجهاد دقالك هي ترتن كارديد الأحمر يمشي وقدم بيصير كلا بحيا وين هذه مرة صدق كمان عن كوب لونه هذه حسابته يتم يسوي كرتيرينا مرة عيلت أقوم معاه بعد بلوديها مرة إن شاء الله تعالى ساس أيام رسول بلادنا لجنة التحكيم هذا من هاي بإذن الله تعالى وحرجين إن الله سبحانه وتعالى توفيق دينه نوافجيه قال إن كيجنا وتوسيه وأنا كذلك أنت تبارك وحكل إن الله يري أنت ماشي فريدة خبرات شان يتمن سنة خوية قفل كمتشرو مؤسسوين القرآن هي امتحانات المدرسة وقال الجنوين مع ذلك هذه كرت عرضي كرت مالي هذا اللي سوى سميني وجوه الرئي
إنه أبا قدام مرة ما نحن القلم قرآن إلهي هو معجز وحاول مركز السؤال بويدين وحبا يسكها بدلي لكن أنت تبروا متذلك أرض يعني أرض كنا قانا مجرته دوسي أنا دوسي كنا قانا مجرته سبكونت أنا سبكونت كنا قانا مجرته أرض مركو ماشي صوفر إسلامي دون وإليه بالمجرته ماذا ليه دون مجرته دوسي هبل وقص على ماذا ليه دون نوع كجران دون سبكونت هبل وقص على مجرته اللهم مقعدنا لو ديبي أمبا أخرين دونا وسبكونت يوسي كليهين لكن إلى عين الجيران من نقان وحلا يا باينا نعلاس لهنا تربى جد لهنا بين يدك لكن هذا من نقان مركا هذا فدين مركا بإذن الله تعالى وحيالنا ورسول الشيء وأن أنا جا امتحانا أرضي الكريمة أنا جا امتحان كنت رهدان ولجلدي النهاية مركا الله نوفر لي بإذن الله تعالى عالية أرضي يقانين وعلومات يقانين ومعلمين يقانين قيمين يدو وحين عندهم طالب شيء وهو مركا صوفهم قيمنا واحد دقيقة قيمنا واحد تجويد درجة سيد عالية هو بقول تضباطا يشان حفظ إسكيلا لبعض درجة وحيانا يسبين الله تعالى تجويدك شن درجة وحيانا أنت وحلا إلى أداء العلي سهان حفظ تجويدك أرض يعني هو كانوا أرض كالود وين أداء أي نقول أنت وحقيمين دونا حفظك أرض المركب حفظك وحفظه وحلا يبوصن دونا لبعض درجة لحن هذا كله عسد درجة ماشي هذا كله علي ونصف درجة تجويد فوكس أو حامد هذا ما يكون مغلوة درجة تجويد فوكس عشان هو نصف درجة بإذن الله تعالى حاول سيدا سيئ نقول ونقود الجوانب وحنلاقي هاي ترتن قادة دي سي مهمة دي سمعها إنه هبر صوبة هو دين الجريم وحاولوا يوحوجين وقرحين قرآن كيلاح ومدى الصومالي ما كسر جوتوا القرآن ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم ثم إلى ربكم ترجعون. ولو ترى إذ المجرمون ناكسوا رؤوسهم عند ربهم ربنا أبصرنا وسمعنا ربنا أبصرنا وسمعنا فارجعنا نعمل صالحا إنا موقنون. ولو شئنا لآتينا كل نفس هداها ولكن حق القول مني لأملأن جهنم من الجنة والناس أجمعين. فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا إنا نسيناكم وذوقوا عذاب الخلد بما كنتم تعملون. إنما يؤمن بآياتنا الذين إذا ذكروا بها خروا سجدا وسبحوا بحمد ربهم وهم لا يستكبرون. تتجافى جنوبهم عن المضاجع يدعون ربهم خوفا وطمعا ومما رزقناهم ينفقون. فلا تعلم نفس ما أخفي لهم من قرة أعين جزاء
سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. صاد والقرآن ذي الذكر بل الذين كفروا في عزة وشقاق كم أهلكنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحين مناص وعجبوا أن جاءهم منذر منهم وقال الكافرون هذا ساحر كذاب أجعل الآلهة إلها واحدا إن هذا لشيء عجاب. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت عاد فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم ريحا صرصرا في يوم نحس مستمر تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر فكيف كان عذابي ونذر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. ألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر.
Facebook